To support the Constitution of the United States and the state of Minnesota. And to faithfully discharge my duties as a Metropolitan Council member. And to faithfully discharge my duties as a Metropolitan Council member. قدوميها قبل كمينيسوتا تيم والاس ايات الدبات كان كل دواغي مقعابيدة قد اللحية طبنقف ككوبان اللو يقانو متروبوليتان كانسل او افر تي سنبا مرقو دورتو قدوميها حلكا هيا سنتكن وحا قدقان كميدا ياسين عثمان او نقونايا سومانيقي اللبات او قدقان مهيم كاا كبيرا قبل كمينيسوتا متروبوليتان كانسلكا و قدي دجية قرشين تا إيا إسكو دبريد كبادي مغالوين كا سيدا بيها دقالها مالقلين تا إيا سراء قادي دا نلوش الشعب كا منيسوتا وحينا كالو قدي غاني مامولان دمان قاديد كددوينها إيا قودي سودوين كواوين إيا كابياش دقالها ماان تا إيا قدي غان لداريي وحانا قوب تا دارين تا كالسوقيب غالي ددوين آدو فرابادن ياسين عثمان او اه صوماليغا هادا قدقان كميدا ايان ويدييي وحا او ياهي قدقان قدوميها قوالكو او دورتي بسم الله وكفاء اد باو ماسان تا مركو هرسيد رونتي الحلقة محالي راه دا مترو كانسل متروبوليتان كانسل انا وحا مترا دقمدا السديدات لابدا كاوني هو هانبين كاوني يو رمزي كاوني مركاد باو وفرح سانهاي رونتي waqartay hawsha uu qabtay muxuu yahay gudigan hawl badan buu qabtaa waxa kamida ee guriyaha iyo transportation ka environmentiga iyo communityga ee macnaa horumarinteeda waxa tahay qofkii labaad oo Soomaaliya loo magacaabo maxaa waay hawlaha ku qorsheysan oo aad doonaysaa inaad wax ka qabato rooti waxa ugu muhiimsan waxa waay horumarinta communityga dadkeena especially Soomaalida xaafadaha ay degan yihiin sidii loo horumarin lahaa wadooyinka guriyaha iyo isha muxuu aha isgaarsiinta intaba تاريخ ذا دي الشقو وحير مدام آتاهي قف قد سياسة دا كو عصب هادا انصوم مقضي هورانا آن شقوين كالاددك قبل كمنسو تكوغو أقونين ياسين عثمان واكوما أنا وحري ذا ياسين محمد عثمان كينديد كرنتي سياسة دا منسورة والاقا يابا انا كو عصب لك سياسة دا كومو عثمان دولة دا فدرال كانوا كسو شقيي حفيسك برايم منستر كان وحان كها سينيال ادفايزر مدشان سنة مركا انتا ساحد كسو كوبيا ياسين كدب أيان يغون الله هادلي دادوينيه الصوماليا دي مناسبة دادارينتا كالاسو غيب غالي ياسين يغو ديغن وحال مانتي حالكان ونميد او انان ولد دبار ديغنو مقا عابستا ولال كين او صومالي امريكانا ولي راهدو ياسين أوسمان ياسين أوسمان كينيديد وحاوي ودكي كوميونيتي أسر شقيي وحان نوغم هاد إلينا مدحدي إندورس غريسي إنو غفنركو ومقعابو وكمدي حي أور أتوني جنرال كيث أليسون إيو محمود نور إيو دات فربادان نوغو ترا ستيتكا إني مارتي إندورس غريين ماانتانا غفنركو ومقعابي ومانتالا دارينيو ياسين وحلو دارينيا بوركلي راهدو متروبوليتان كونسل أو حكومة تدبا كاوني dadk inta badan 4 milyan iyo bar ama 5 milyan ay xogaga horeer Minnesota waxay degan yihiin todobaad county ee majority go'do dadkaas transportation kamara iyo wax kasto oo ku saabsan metropolitan council ayaa loo magacaabay Yasin Osman waxaana magacaabay anaga mahadcelinayna governor-keena gobolka Minnesota governor Tim Wallace iyo governor ku xigeenka Peggy Flanagan ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayna taasna waxay tusaysaa Soomaalida xoog ay ku soo yeeranayso ee maamulada sare ee gobolkan congratulations malena assalamu alaykum magacaygu waa Umar Sayid halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa walaalkeena Yasin Uthman oo loo magacaabay commission aad iyo aad baan mahalliirada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno governorki iyo teamkiisana waxaan leenahay thank you aniga oo ah musharaxa u sharaxay xafada koowaad symbol aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in oo mahalliirada halkan isku imaano walaalkeen oo hambalyo aad iyo aad ugu mahadsanahay thank you assalamu alaykum magacaygu waxa la dhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed janagala loo yaqaano maanta waxaan inta u joognaa waxaan u hambalyeynaa walaalkeen Yasin Uthman oo metro council ku guuleystay
marka waa boos aad iyo aad u muhiimsan oo xagga community ga markay imaato transportation ka iyo adeegtanka bulshada marka aad iyo aad ay u bogaadinayna arintan waxaan u mahadcelinaynaa governorka Tim Walz aad iyo aad u mahadsantina assalamu alaykum bismillaahir rahmaanir rahiim een waxaan halkan ku hambalyeynayaa walaalkay councilman Yasiin oo governorku maanta u magacaabay een inuu noqdo xildhibaan een golaha state ka een runtii waa guul soo heeyay umada Soomaaliyeed een Yasiin wuxuu tagi doonaa meel laga xukumo waxyaalaha badan sida transportation ka housing ka waxaan leeyahay hambalyeey umada guusha waa guul umada Soomaaliyeed soo heeyay waana u hambalyeynayaa Ilaahay xilka insha Allah een ha ku guuleeyo oo ha ku asturo baan leeyahay een assalaamu alaykum بسم الله الرحمن الرحيم ان maanta waxaan u hambalyeynaynaa in walaalkeen Yasiin Uusmaan oo noqday in Metropolitan Council in booskaas Soomaalida dhan bay guul u tahay in waxa uu magacaabay governorka gobolka Minnesota Tim Walz marka waa soo dhaweynaynaa Yasiin 4 sano soo socota shaqada Allah u fududeeyo in dhamaan wad Soomaalida salaamaya waxaan leenahay hambalyeey Yasiin waa u qalantaa position waxaan kala u mahadcelinaynaa governorka Tim Walz oo magacaabay Yasiin wuxuu ahaa commissioner Somali community na waxa waay waa uu ka jawaabay wuxuu ahaa demandkeedii waana u hambalyeynayna governorkana Yasiin waxaan leeyahay hambalyo mar labaad mar saddexaad hambalyo congratulations saaxiib